duwan warka subaxnimada sida mid iyo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gumbel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada isniin ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxaa ka jira khilaafka qayre iyo farmaajo ee la hadal haya maalmahan u dambeeyay hase ahaatee dad madaxtooyada filla soomaaliya ku sugan ayaa xaqiijiyay in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare qayre khilaaf siyaasadeed uu ka dhex jiro waayadii dambe waxaa jirtay warar la isla dhex marayay in xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa ra-iisul wasaare qayre iyo madaxweynaha dalka madaxweyne farmaajo islamarkaasina soo xoogaystay kadib go-aankii golaha wasiirada khamiistii isbuucii lasoo dhaafay gaareen oo ahaa in aan la aqbali karin muddo kororsi doorashadana ku dhacdo xilligeeda ayay calaamad su-aal dad badan ay saareen xiriirka labada mas-uul islamarkaasina aad loo falanqeeyay siyaasadda maadaama ra-iisul wasaare khayre oo si caro leh u yidhi in marnaba aan la aqbali doonin in doorashada dib u dhacda hase ahaatee filla soomaaliya arrintaas ka gelgelatay hase yeeshee madaxweyne farmaajo ayaa qoraal soo saaray isla habeenkii jimcaha soo gelaysay iyadoona uu soo dhaweeyey warkii ka soo baxay golaha xukuumadda federaalk soomaaliya islamarkaasna hogaamiye ra-iisul wasaare xasan cali khayre siyaasiyiin qaar ayaa waxa ay sheegeen hadalka madaxweyne farmaajo uu yahay boor isku qaris haddaba kulankani gaarka ahi oo shalay ka dhacay muqdisho ayaa ahaa mid warbaahinta laga qariyey oo xitaa tan dowladda codkeeda ku hadasha aysan soo qaadanin balse wax badan ayuu iftiimiyey islamarkaasina si qaldan ayaa loo soo dhigay barta twitterka islamarkaasina sidaasi lagu ogaaday khilaafka madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre oo ah dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka sawir iyo qoraal waxaa bartiisa twitterka soo dhigay xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya axmed nuur wuxuuna ku soo qoray u mataanoobay dib u dhiska iyo dib u habeyntii dowladnimada soomaaliyeed midnimo miro lagu abuuraa saaka mar aan aniga iyo walaalkay injineer nuur aan soo booqanay ra-iisul wasaare xigeenka xafiiska dowladda federaalk soomaaliya horaa loo soconayaa xilli maalmihii u dambeysay dadka qaarkood sheegayaan in uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khayre hase ahaatee qoraalkaas ayuu bartiisa twitterka kusoo qoray sawirkani waxaa ku wada jira agaasimaha guud ee madaxtooyada filla soomaaliya iyo xoghayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka islamarkaasina barta twitterka lagu faafiyey hase ahaatee wixii war ee kusoo kordhay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labadani mas-uul dib ka daawo calansida meediya dhinaca kale dowladda soomaaliya oo dhaqaalo cusub dalbatay islamarkaasina wasiirka maaliyadda oo soo hadlay dowladda federaalk soomaaliya ayaa dalbatay dhaqaale u gudbisa bankiga horumarinta islaamka xilli ay shalay kulan wada yeesheen wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha bankigaasi cabdiraxmaan ducaale beyle wasiirka maaliyadda soomaaliya ayaa shalay shir fogaan arag ahi video conference la yeeshay madaxweynaha bankiga horumarinta islaamka doctor bandar kaasi oo ka dalbaday lacag lagu kabo miisaaniyadda soomaaliya bayle wasiirka maaliyadda ayaa master xajar ka dalbaday inuu dowladda soomaaliya ka caawiyo bankiga sidii uu uga soo kaban lahaa saamayntii dhaqaale ee cudurka safmareenka ee caabuqa 19 uu geystay wasiirka iyo madaxweynaha bankiga ayaa ka wada hadlay qaabka dowladda loogu caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka iyo weliba saamaynta dhaqaale ee caabuqa 19 sida uu sheegay wasiir beyle waxa aan maanta si maqal arag ahay video conference uula yeeshay ama ula shiray madaxweynaha bankiga horumarinta islaamka doctor bandar xajar waxa aan ka wada hadalnay saamaynta dhaqaale ee caabuqa 19 iyo qaabka bankiga uu noogu caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka ayuu yidhi wasiirka maaliyadda soomaaliya soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalal badan oo caalamka ahi uu saameyn baaxad leh ku yeeshay dhaqaalahooda cudurka safmareenka caabuqa 19 islamarkaasina dhaqaalo badan burburiyey dhinaca kale xildhibaan dhuxulow waan ku faraxsanahay galmudug inay noqoto gogoshii ummadda xildhibaan mustaf sheekh cali dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaan ahaan galmudug haataanna ka mid ah xildhibaanada joogtada magaalada jooga magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in galmudug ay tahay gogoshii ummadda soomaaliyeed mustaf dhuxulow ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in caasimada galmudug ee dhuusamareeb ay gaarto maqaam sare oo lagu soo hirto waxa uuna sheegay in 7 bil ka hor dhuusamareeb aysan sidaan marti qaad u samayn karin waxaan aad ugu faraxsanahay ayuu yidhi gogosha taalo dhuusamareeb oo aan ka mid ka ahay oo maamul goboleedyada lagu martigeliyey in galmudug ay noqoto gogoshii ummadda soomaaliyeed waqti badan ayay qaadatay ugu dambeyntii waa lagu guulaystay ayuu yidhi mustaf dhuxulow oo ah xildhibaanadii waqtiga u horay dhismaha galmudug sidoo kale xildhibaan dhuxulow ayaa ka mid ah xildhibaanadii maalmo ka hortagay magaalada dhuusamareeb si xal nabadeed looga gaaro gogosha taalo magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug xildhibaan mustaf dhuxulow ayaa ka mid ahi xildhibaanadii waqtiga badan geliyey dhismaha galmudug xilligii dowladdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana lagu xusuustaa mustaf dhuxulow mahad maxamed salaad cabdiraxmaan odwaa iyo cabdikariin xuseen
guuleed oo noqday madaxweynaha galmudug in magaalada cadaado oo xilligaasi ay ku shaqaynaysay dowladda galmudug ee xilligaasi jirtay in ay bilooyin fadhiyeen si ay halkaasi uga soo saaraan maamul galmudug ay oo loo dhan yahay lagu midaysan yahay walow markii dambe ay ku guulaysteen dadaalkoodii ahaa galmudug oo mid ahay madaxtooyada filla soomaaliya ka quusatay inay fashiliso shirka dhuusamareeb islamarkaasina awood kasta ay iskugu geysay ay dabarjibin waysay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa ku fashilmay inuu carqaladeeyo shirka wadatashiga ah ee dhuusamareeb ee kaga furmay sanadkani 2020 islamarkaasina iminka la fadhiyo maadaama shirkaasi uu yahay mid aysan soo abaabulin dowladda federaalk soomaaliya aadna ugu xun tahay warar hoose oo aan ka helayno madaxtooyada filla soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu amar siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka federaalk soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raaga si loo qabto madaxweynaha jubbaland mudane axmed islaam axmed madoobe islamarkaasina ciidamo aad u hubaysan halkaasi hore usii qaatay jeneraal odawaa oo fulinaya amarka madaxweynihiisa ee farmaajo ayaa heegan geliyay ciidamada xoogga dalka ee jooga dhuusamareeb iyo guud ahaan galgaduud isagoona u sheegay in la fulin doono howlgallo qorshaysan islamarkaasina lagu soo qabanayo saraakiisha ciidamada heeganka ku jiray ayaa xogta u dusiyey dowlad goboleedka galmudug iyo xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ahay arrintaasi oo ku noqotay mid la yaab leh dowlad goboleedyada ama dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya in shirqol intaasi la eg laga soo maleego madaxtooyada filla soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba madaxda iminka ku shirsan dhuusamareeb ee gebi ahaantoodba arrintaasi ka war heleen waxaa durbadiiba madaxtooyada la gaarsiiyey fariimo sida haddii howlgalkaasi uu ka dhaco dhuusamareeb cawaaqib xumada ka dhalan karta uu dusha saaran doono madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa la tashiyo la sameeyey agaasimaha sirdoonka ayuu kaga laabtay damiciisii oo ahaa in lasoo qabto axmed madoobe islamarkaasina gacan ammaan ku jiro ee galmudug joogo ma ahan markii ugu horreysay uu madaxweyne farmaajo isku dayo dil iyo soo qabasho ku fuliya xubnaha mucaaradka ku ah iyadoona la xasuusto weerarkii sida xun u darnaa ee lagu qaaday guriga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo siyaasi hogaamiya xisbi wadajir ahay sidoo kale wuxuu magaalada baydhabo ku laayay shacab ku bannaanbaxayay sidoo kale xiritaanka mukhtaar roobow cali almansuur wuxuuna weerar bahalnimo ah oo dhiig fara badan ku daatay oo ku qaaday culimada ahlu sunna waljamaaca oo qaadacay doorashadii galmudug ee sida sharci darada ahi loo agaasimay wuxuuna weeraray hoyga senator cabdi cawaale qaybdiib iyadoo xaaskiisa lagu jebiyey musqusha islamarkaasina intaasoo idil madaxweyne farmaajo ayaa weeraradaasi geysaday madaxweyne farmaajo ayaa caan ku ah dililka qorshaysan iyo caburinta xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa waana ka suurowdaa inuu fawdo ka kiciyo dhuusamareeb hase ahaatee difaac culus ayaa laga galay si kastaba ha ahaatee ninka uu doonayo inuu nolosha kusoo qabto axmed madoobe ayaa gacan ammaana ku jirtay ku jiro islamarkaasina ciidamo aad u xoogan hore usii qaatay oo si qaas u ilaalinaya dhinaca kale ciidamo dheeri ah oo lagu daadiyey waddooyinka dhuusamareeb iyo ammaanku aad loo adkeeyey waxaa xalay ilaa maanta ciidamo dheeraad ah lagu soo daabulayaa waddooyinka magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug xilli uu ka socdo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka islamarkaasina warkaynii hadda aan ku tabanay in madaxda filla soomaaliya ay damacsantahay in halkaasi carqaladayso islamarkaasina axmed madoobe halkaasi afduubato hase ahaatee ciidamada ayaa si weyn loo soo badiyey sida ay ogaatay calansida media ciidamadaasi oo ka tirsan kuwa booliiska soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya ciidamada hore ee u sugayay amniga dhuusamareeb maalmihii u dambeeyey maadaama ay magaaladaasi ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada islamarkaasina booliiska soomaaliya ayaa waddooyinka qaarkood ilaalinaya halka ciidamada gaarka u ah madaxda ay ku sugan yihiin gudaha ama xarunta madaxtooyada ciidamadaasi ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan magaalada oo weli ka socdo shirka maamul goboleedyada oo si rasmiya u furmay maalintii shalay ee islamarkaasina ilaa iminka shirar goonigooniya u socdo sidoo kale waxaa ciidamada booliiska ee lagu xoojiyey kuwii hore ay magaalada dhexdeeda ka sameeyeen baro kontarool ah oo ay ku baarayaan gaadiidka halkaasi maraya magaalada dhuusamareeb ee galmudug ayaa maalmihii u dambeeyey la ciirciiraysay ciidamo tiro badan oo ay badankoodu ku daabuleen madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka qayb galaya shirka maamulada ee uu marti geliyey madaxweynaha galmudug islamarkaasina ciidamada madaxda maamul goboleedyada ayaa aad u fara badan oo gooni u waardiinaya waxaa kale oo magaaladaasi ku sugan wufuuddii ugu badneed abid oo ay horkacayaan madaxda maamul goboleedyada dalka kuwaasi oo isugu jira wasiiro siyaasiyiin iyo xubno hore xilal ugu soo qabtay dowladda dhinaca kale wasiirka cadaaladda dowladda federaalk soomaaliya oo faahfaahiyay dil uu geystay askari ka mid ah ilaaladiisa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk soomaaliya abuukaate xasan xuseen xaaji ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkii shalay gelinkii dambe askari ka tirsan ilaaladiisa
ka geystay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in xilliga uu dhacay falkaasi dilka ahi uusan la socon gaariga kaasi oo loo geystay marxuumka Maxamed Cabdiqaadir Cilmi oo ahaa agaasimihii waaxda IT-da ee xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray eheladii marxuumka, wuxuuna carabka ku dhuftay in askarigii dilka geystay uu haatan ku xiran yahay laanta dambibaariska ACID-da. Askariga waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaano waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayuu yiri wasiirka. Xasan Xuseen Xaaji oo hadalkiisa sii watay ayaa hoosta ka xariiqay inuu ka xun yahay dhacdadaasi, wuxuuna shaaciyey inuu cadaalad mari doono askarigaasi ka tirsanaa ilaaladiisa ee sida sharci daraha u dilay ninkaasi. Wasiirka cadaaladda oo telefishinka qaranka la hadlayay ayaa ciidamada dowladda ugu digay inay hubka ay wataan ku dhibaateeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa ilaaliya mas-uuliyiinta ayaa inta badan dilal ku yimaada kala shaki ka geysta gudaha magaalada Muqdisho.